gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daah furay xafiiska waaxda dhismo wadaaga gobolka Banaadir, asigoona sidoo kale saxiixay xeerka nidaamka dhismo wadaaga ee maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu u leeyahay maamulka gobolka, wuxuuna tilmaamay inuu maamulkiisa diyaar u yahay horumarinta caasimadda. Dhismaha wadaaga ah dhowr dabaq uu ka koobay. Dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofooda ku nool. Kumanaankaas qofood marka mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo yacni dhismahaas waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo mara loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan karta in uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aana imaan karta. Magaalada markaa midna waa dhisaa khayr Allaha siiyey, midna dubiruu u taagan yahay. Kuwa waaweyn oo haddii la fiiriyo xataa aan looga daara badna inaysan la xumeynba ama aan ka yaaba waay mogta. Marka waxaa laga yaabaa $30,000 $40,000 $20,000 inay bermans ay kasoo gasho dhismooyinka uu degan yahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu hub gadaayo oo balaay mutaqaana oo kufaaho yacni in mushkilad la abuuro. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ka kala socday qeybaha garsoorka, cadaaladda, la dagaalanka musuqa iyo bangiyada dalka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.